بسم الله الرحمن الرحيم أردي وايد سلامي ومع عبد القادر حسن عوالي وحنا كينا ليسون كيني لباد تابتر كيني سقالات عشر كيسي لباد ليسون توب أنا كينا chapter keni sagaalad 10 kiis koowaad waxaan arday kaga soo hadalay unit kiis koowaad introduction to the simple machines ayaan ka soo hadalay waxaan kaga hadlaynaa lesson keenna labaad simple machines and their efficiency simple machines ka qalabka fudud iyo muhiimada ay leeyihiin ama sida ay shaqada u fududeeyaan ayaan kaga hadlaynaa objectives waxaan ka hadlaynaa objectives ka ama ahdaafta casharkeena laga leeyahay marka uu dhamaado waa maxaa laga rabaa barta ama ardayga maxaa laga rabaa marka uu casharkeenu dhamaado casharku marka uu dhamaado bartaha waxa laga rabaa at the end of the lesson learner will be able to marka uu casharku dhamaado bartuhu waa inuu awood u leeyahay ama uu capacity u leeyahay identify and give examples of work done waa inuu sheegi karaa ama cadeyn karaa sida ay simple machines ku shaqada u qabtaani sida screw-gi lever-ki screw-gi sensors-ki well and axle wedge-gi waa inuu sheegi karaa shaqada ay qabtaani sida musmaarkii mararaha lahaayo kale naqashki oo kale sabaradi vaaski oo kale sida ay shaqooyinka ay u qabanayaan waa inuu sawiri karaa lever-ki ama shay kamid waa inuu sawiri karaa isagoo mid walba partiskiisi calaamadinaya ama sumadii ay lahaayeen ama magaciisi ku muujinay tan saddexaad describe how and why simple machines are efficient waa inuu sharaxaad ka bixiyaa bartuhu sababta simple machines ku shaqada ay u fududeeyaan sida iyo sababta waa inuu sheegaa labada tan ugu dambeysa ama objectives-ka ugu dambeeya erayga ugu dambeeya objectives-keena ama hadafteena ugu dambeeya calculate efficiency of labor waa inuu ardaygu calculate garayn karaa ama uu capacity u leeyahay inuu xisaabiyo efficiency okay simple machines and their efficiency simple machines-ka iyo faa'iidada ay leeyihiin ama qaabka ay hawsha u facilitate gareeyaan waxaa kamid ah inclined plan baa kamid ah inclined plan-ka waxa la yiraahdaa waa alaabtan la yiraahdo salax janjeera ama wax lagu dilan dileeyo baa wax la yiraahdaa inclined plan the inclined plan it's used to roll heavy load such as barrel of cooking oil on the lorry with less effort waxa weeye salax janjeera waxa loo adeegsadaa in lagu dilan dileeyo ama lagu qaado alaabta aadka u culus sida fuustooyinka ay ku jiraaniin saliidda wax lagu kariyo kale markii laga dajinayo ama shidaalka kale markii laga dajinayo gawaarida way adag tahay qofka in gacan ahaan looga dajiyo iyadoo la adeegsanayo hab manuala marka waxa loo baahan yahay qofku waxa loo baahan yahay wax lagu dilan dileeyo marka wax la soo qaadanayaa diriir baa la soo qaadanayaa oo salaxa gaariga gadaalkiisa ayaa lagu tiirinayaa kabacdi waxa lagu soo dilan dileeynayaa waxa lagu soo dilan dileeynayaa fuustada ayaa lagu soo dilan dileeynayaa fuustadii markii lagu soo dilan dileeyo fuustadii si fudud ayay dhulka u imaaneysaa waxay ku dhacaysaa taayir yar oo hoostiisa la dhigay taayirkaas bay ku dhacaysaa ma dilaacayso good marka inclined plan-ka waxa loo adeegsadaa alaabta aan gacan ahaan lagu qaadi karin ama aan xoog ahaan loo adeegsan karin ayaa lagu qaadaa iyadoo la adeegsanayo tamar aad u yar ama la raacayo slope-ka ama gradient-ka la raacayo halkan waxa inoo ka muuqda ninkaas waxa uu wadaa gaariyool ayuu wadaa alaab culus ayuu ku sidaa wuxuu la raacayaa ku fududeynayaa ama baalka ku riixayaa birta yarta ku riixayaa meesha yarka oo salaxa jinjeera ayuu raacsiinayaa effort yar ayuu gelinayaa shayguna culays ayaa saar isaguna culays ayuu ka koobay marka si fudud ayuu wuxuu uga dilin duloonayaa meesha yarta ayuu salaxa buuga degayaa uga dilin duloonayaa sawirkaas sidaas buu ardayay na tusinayaa waa qayb ka mid ah inclined plank falaartu waxay u socotaa direction-ku xagga ayuu u socdaa halkan waxaan ku aragnaa gaari sida fuustooyin shidaal ayuu sidaa ama fuustooyin saliid ah ayuu sidaa fuustada marka waxa la rabaa in gaariga laga dajiyo ayaa la rabaa waxa la soo qaadanayaa birta yarta oo triangle-ka ayaa waxa la dhigayaa gaariga gadaalkiisa ayaa la dhigayaa gaariga gadaalkiisa markii la dhigo maxaa la sameynayaa fuustooyinka ayaa haba mid la soo dilin dileynaya waxa ku aragtaa triangle korkeeda saaran fuusto la dilin dileynayo oo dhulka u socota ayaa ardayay ku aragtaa fuustadaasi dhulka waxay ku tagaysaa si fudud gaarigana waxa looga soo dejinayaa si fudud ayaa looga soo dejinayaa tamarta la gelinaya ama tamarta la gelinayaana waxa weeye waa mid aad u yar ayaa la gelinayaa okay
waxaan arkaynaa wajiga oo la yiraahdo alaabta shaabka leh ama alaabta afkoodu uu sakiinta yahay oo kale. Waxaa loo isticmaalay leeyihiin dhinac ay wax ku jaraanin oo ay sakiin ka yihiin. Tusaale ahaan waxaa loo adeegsadaa it can be used to split wood, waxaa loo adeegsadaa in alwaaxda lagu jaro oo kale. Waxaa ka mid ah faaski oo kale. Marka alwaaxda la jarayo maxaan adeegsanaa? Faaski baan adeegsanaa si aynu ugu jarjarno. Halkan waxa inoo ka muuqda arday ay faaski ayaa inoo ka muuqda. Faasku waxa weeye waxa uu ka mid yahay simple machines, qalabka fudud ayuu ka mid yahay. Muhiimadda ama faa'iidada uu leeyahayna waxa ka mid ah in lagu facilitate gareeyo ama lagu qabto hawlaan gacan ahaan lagu qaban karin ama haddii gacan ahaan lagu qaban lahaa waqti badan qaadan lahay. Afkiisu waka wajji waa dhinaca shaybka, waxaa la qabsanayaa gadaal ayaa la qabanayaa, kabacdi xaabada ayaa lagu jarayaa ama qoriyaha ayaa lagu jarayaa. Sidoo kale reer miyigu maxay u isticmaalaanin inay ooda ku jartaanin xilliyada ay guuraan oo kale ama ay meel degaan oo kale, si ay ood badan u jartaan waa inay adeegsadaan nifaas, laakiin gacan ahaan wax badan kuma qaban karaan ama kumaba ay jari karaan. Okay, marka wuxuu na tusinayaa in shaqo waqti badan qaadan lahayd lagu qaban lahaa waqti aad u yar, iyadoo lasoo koobayo waqtiga ama kharash badan uu naga geli lahaa iyo maskax badan. Iskraw waxa weeye isaguna waxa weeye wax la yiraahdaa musmaarka maraaraha leh ayaa la yiraahdaa. Waxa uu isu hayaa alaab kala duwan sida dhulubooyinka oo kale ayuu isu hayaa, ama alaab kala duwan buu isu hayaa, mashiinis kala duwan ayuu isu hayaa. Mashiiniska marka in form of spiral ayuu isugu hayaa, kawooyin ayuu isugu hayaa ama maraarihiisa ayuu isugu hayaa. Marka wuxuu alaabta mashiiniskaaba isu keenaya, mashiiniskaasi markii la isu keeno waxay qabanayaan shaqo ayay soo bandhigayaan ama shaqo ayay qabanayaan. It takes time. Haddii aysan musmaarkaas isu hayeen alaabtu way kala daadan lahayd, hadday kala daadan lahaydna ama shaybo meel oo laan lahaana shaqo ma wada qabateen. Laakiin musmaarku wuxuu saalay in mashiiniska la isu keeno, mashiiniska markii la isu keenana shaqadii loo qabto si sahlan ama si fudud in shaqadii loo qabto ayuu keenaya. Musmaarku waxa uu leeyahay distance u dhexeeya maraarihiisa. Distance-ga u dhexeeya maraarihiisa wax la yiraahdaa width ayaa la yiraahdaa. Waa distance-ga u dhexeeya laba maraarood oo kale wax la yiraahdaa width ayaa la yiraahdaa arday. Halkan waxa inoo ka muuqda musmaarkii maraaraha lahaa ayaa inoo ka muuqda. Musmaarku wakaas ardayay waxa shaqadiisu waxa weeye inuu isu qabto mashiinno kala duwan, inuu hold gareeyo ama uu isu qabto si ay si wada jira shaqo ugu qabtaanin. Halkaa waxa inoo ka muuqda musmaarkii oo gudaha laga soo uray maraarihii ayaa inoo muuqda. Distance-ga u dhexeeya laba maraaroodba waxa la yiraahdaa width ayaa la yiraahdaa arday. Okay, halkan waxaan ku arkaynaa wax la yiraahdo efficiency baan ku arkaynaa. Efficiency maxaa la yiraahdaa? Efficiency-gu micnayaal kala duwan ayuu leeyahay nolosha maalin walba, wuxuu leeyahayna micnayaal kala duwan ayuu leeyahayna. Micnayaasha kala duwan uu leeyahay waxa weeye inuu qoloba ay si u aragto ama ay qoloba ay si u taqaano. Laakiin in science sidaa waa ka duwan yahay. In science ahaan waxa uu la xiriiraa, wuxuu leeyahay micno gooniye, kaasoo la xiriira output-ki iyo input-ki, shaqadii la qabtay wixii ka soo baxay iyo tamartii la geliyay ayuu la xiriiraa marka laga hadlayo efficiency. Efficiency marka la qeexayo waxa uu leeyahayna waxa lagu qeexaa waa mashiin kaasoo waxa uu la xiriira output-ki iyo input-ki ayuu la xiriiraa oo lagu dhuftay 100%. Labadii goorti la isu qaybiyo inputka outputka la isu qaybiyo ayaa waxa lagu dhufanayaa 100. Waa saynis ahaan sida uu qeexitaankiisu uu yahay. Formula ahaan waa u qori kartaa aad. Halkan arday waxaanu ka muuqda efficiency formula. Efficiency marka maxaa lagu helaa? Efficiency waxaa lagu helaa outputka wixii la soo saaray ama shaqadii output work, shaqadii wixii ay soo saartay oo kale, oo loo qaybiyo input work-ii, oo loo qaybiyo wixii la geliyay ama tamartii ama awooddii la geliyay ama awoodsiintii la geliyay oo lagu dhuftay goortaas 100 ayaa wax la yiraahdaa efficiency. Efficiency haddii lagu yiraahdo formula waa soo qaadan kartaa, waa aad ku qeexi kartaa. Sidoo kale efficiency-ga waxaa lagu helaa mechanical advantage-ka oo kale. Mechanical advantage-ka oo loo qaybiyay velocity ratio oo lagu dhuftay 100 waa lagu heli karaa efficiency-ga arday. Good. Waxaan arkaynaa velocity ratio. Velocity ratio marka laga hadlayo waxaa lagu qeexaa iyadana waa distance-ga shaygii effort-ka la geliyo ama lagu qaaday oo loo qeybiyay distance-ga shaygii la xamuulay ama intii shaygii la qaaday ayaa lagu qeybiyay. Halkan waxaanu ka muuqata formula-deeda ay ka muuqata velocity ratio formula-da ay leedahay arday.
formulada ay leedahay waxa weeye distance moved by the effort shaygii intii la qaaday ama tamartii la galiyay qofku intuu la socday ama distance-ga uu la jaray ayaa waxa loo qaybinaya distance-ga shaygan la xamuulay ama intii la qaaday ayaa loo qaybinaya taas ayaa marka wax la yiraahdaa velocity ratio waa in shayga waqtigi intii la qaaday oo qofku qaaday ama tamarta la galiyay loo qaaday loo qaybiyo intii la xamuulay ayaa wax la yiraahdaa velocity ratio intaas baa marka wax la yiraahdaa velocity ratio waxa inoo ku dambeeyay arday 10keena qaybtii ugu dambeysay oo ah exercise ayaa inoo ku dambeeyay exercise ka markaan ka hadlayno waxa weey su'aasheena koowaad waxay ka hadlaysaa a machine with velocity ratio of 6 newtons of waxay u baahan tahay inay 6 tamarta la gelinayaana waxa weeye waa 500 ayaa la gelinaya oo tamar inputka la gelinayo weey si loo qaado shay culayskiisu u yahay 300 oo newton through a vertical distance of 3.5 waxa la qaadaya 3 mitir ayaa waxa loo qaadaya distance kor ayaa loo qaadaya markaas waxa lagu yiri calculate the efficiency of the machine waxa calculate gareysa machine ka efficiency-giisa waa inaad calculate gareysa haddana waxa lagu yiri it is mechanical advantage waxa iyadana calculate galeenaysa mechanical advantage su'aalo badan waxa ku jira su'aashu waa hal su'aal laakiin waxa ka kooban tahay tricks point ay ka kooban tahay efficiency-ga marka maxaa lagu helaa marka la xisaabinayo efficiency-ga arday waxa lagu helaa marka la xisaabinayo efficiency marka la xisaabinayo waxa lagu helaa waxa la isu qaybiyaa output-ka ayaa waxa loo qaybiyaa input-ka 100 baa lagu dhuftaa markii efficiency-ga la xisaabinayo markaas ay soo baxaysaa markaas aanu helo hadda waxaan haysanaa input-kii la galiyay waan haysanaa oo waxa weey 500 oo 5000 oo joule baan haysanaa laakiin waxa ina ka maqan output-ka ayaa ina ka maqan output-ka marka la xisaabinayo work waxa weey work output-ka waa in la xisaabiyo work output marka waxa lagu helaa force oo lagu dhuftay distance ayaa lagu helaa markaas waxa ku soo baxaya work output kabacdi maxaa sameynaysa work output-ka ayaa waxa u qaybinaysa work input-ka u qaybinaysa kabacdi waxa daasaa multiply by 100 baa ku dhufanaysa saas baa ku soo saaraysa arday aad iyo aad baa u mahadsan tihiin maalin wanaagsan soo casharku idin soo gaaro channel ka subscribe dheh maalin wanaagsan